qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa booday qoyska ay ka baxday alla u naxariistay gabadhii dhowaan la isugu daray kuufsiga iyo dilka, waxaana ka mid ah xildhibaanadaasi Barkhad Jaamac Batuun, Maxamed Jaamac Koodbuur iyo Axmed Dayib. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay Caaqil Khadar oo ka mid ah cuqaasha qoyskan ay ka baxday marxuumada. Dhacdo aad iyo aad u xun oo damaqday dadweynaha magaalada Hargeysa iyo dhammaan qaranka Soomaaliland ayay noqotay. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waanaanu cambaaraynaynaa, waana dil ku xun deegaankeenan ama mandiqadeennan ama Soomaaliland ama caasimadda oon hore loo arag. Sababtoo waxa weeye waxaan maqli jirnay koonfurta ama Puntland iyo meelahaas ay waxaan oo kale ka dhaceen, hore umaynaan arag. Waa arrin aad iyo aad fool xun. Intaa waxaa gurigan ay kaanba baxday, gurigana markaasi ay timi walaalkeed baa guriga degan, gurigan aynu joogno way soo booqatay, way ka noqonaysay, laba hablood baa markaasi kaxeeyey. Isla mar ahaantaasna waxay markaasi doonaysay xaafad Quraacdheere inay markaa tagto. Halkaa masaajidka dhinaca inaga xiga Hawd ee Jaamacu Nuureyn Liiraaba laga saaray gaariga, wada qalloocan oo wadada Furshaanta abay kala leexdeen. Isla mar ahaantaasina inantaasi afduub ayay ku sameeyey labadaa nin, waanay markii dambe kufsadeen, waanay dileen, dil bareeraanay ku sameeyeen. Waxaanu codsanaynaa haddii aan hay caaqilkii inanta iyo odayaasheedii iyo walaaladeed iyo xildhibaanada iyo dhammaan qaranka Soomaaliland, waxaan codsanaynaa in cadaaladda la hor keeno labadaa nin, maadaama ay dil fool xun ay sameeyeen oo shareecada Islaamku siday qabto in la mariyo. Kodayguna halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaanadii kala duwanaa, waxaana tilmaameen sababtaan u nimid waxa weeyaan mas-uuliyaddu waxay naga saaran tahay shacabka Maroodi Jeex ee na doortay iyo guud ahaan shacabka Soomaaliland. Dumarku waxay ka mid yihiin lafdhabarta bulshada, waxay ka mid yihiin hooyooyinka iyaga, waxay ka mid yihiin oryaha iyaga, waxay ka mid yihiin ubadka iyaga. Intaaba saanu la necebnahay inay dhib iyo dhaleeca soo gaadho ayaanu dumarka kale reer Soomaaliland ula necebna. Waxaanu hiilunahay hinda, waxaanu ballan qaadaynaa oon caaqilka iyo qoyskiisaba ka ballan qaadaynaa intay cadaalad wanaagsan qoyskaa hindiya helayaan inaan saddexdeeda xildhibaan iyo xildhibaanada kale inala aragtidaaba aanu kula xisaabtami doonno, ku daba socon doonno hay-adda garsoorka inay degdeg cadaaladda loo hor keeno. Wixii ay mutaysteen ee gabadha dhibku ku dhacdayna waajibkoodii sharci lagu marin lahaa nimanka eedaysanayaasha ah. Shacabka Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa inay cadaaladda u hiiliyaan, waxaan ugu baaqayaa haweenka Soomaaliland inay hindo u hiiliyaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa mar labaad qoyskaas samiriye iimaan Ilaahay inuu ka siiyo. Waanu la damqanaynaa, waanu la dareemaynaa xanuunka geerida. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu mas-uuliyaddaanagana nagu asturo. Waxaan maanta halkan u nimid inaanu muujino dareenkayga saan uga xunahay arrinkaas, saan u berbertaaganahay dumarka Jamhuuriyadda Soomaaliland, saan u berbertaaganahay gaar ahaan qoyska ay ku dhacday geeridaasi. Waxaananu ballan qaadaynaa inaanu daba taagnaanayno, daba soconayno kiiskaas ilaa intuu ka gabagaboobayo. Waxaananu ku dhiirigelinaynaa hay-adaha oo xil saaran in arrinkaas cadaaladda la mariyo, in arrinkaas waajibka sharciga la mariyo. Waa xadul xiraaba, waa arrin adag, waa arrin shareecada Islaamku dilkeeda si adag ay markaas u calaamadisay suuratu Maida ku xardhan. Waxaan leenahay ha la ilaaliyo arrintaa, fuujiga gaar ah ha loo yeesho madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah shaqsiga ugu sarreeya qaranka, mas-uuliyad gaara arrinkaa ka sii saaran hay-adaha. Markaas waan ku ammaanaynaa biliiska ugu horreyn inay arrintaa markiiba dadkii falkaa geystay gacanta ku soo dhigeen. Hay-adaha khusaysana waxaan leenahay mariya sharciga. Arrinka halkaa ka dhacay inuu yahay arrin aad u fool xun, saa la sheegay in aan hore uga dhicin Soomaaliland. Marka halkan waxaan u nimay inaynu u hiilino hindo oo keliya maaha inaynu u hiilino, waxaynu doonaynaa inaynu u hiilino dhammaan dumarka reer Soomaaliland. Saa la sheegay arrinkan ammaanka Soomaaliland khalkhal ayuu ku yahay, ma dhici doon, ma jiri doonto
sidii wanaagsanayd ee hablaheennu iyo dumarkeennu nabadgelyada ugu marayeen dhulkooda iyagoo danahooda qabsanaya. Haddii arrinkaas aan si wanaagsan loo xukumin oon cadaaladda la marin, taas aanuna ayaan u soconnaa oo ah tii naloo soo doortay. Ismaan Axmed Ismaan, Sab TV, Hargeysa.